munaasabada oo ka qabsantay gudaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa waxa shahaadooyin kala gadiisan lagu gudoonsiinayay shaqaalaha ugu firfircoonaa sanadkii tagay 2019 waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay shaqaalaha weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale masuuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ogorayntina waxa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Umar Sayid iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimaha waaxidyada wasaaraddaasi ujeedada xafladu waa in la abaal mariyo shaqaalihii mutaystay ee hawsha qaranka ay u hayaana sida daacadnimada iyo kartida iyo hufnaanta leh uga qayb qaatay ee abaalmaritaas waxay daaran tahay inay ku daydaan shaqaalaha kale oo lagu daydayo roob madal noqdaan waxa ugu weyn ee lagu dooranayay wuxuu ahaa attendance-ka haddii iskaga mid noqdaan waxa lagu dooranayay halabuurka iyo kartida iyo sidii shaqada u qabanaya waxa xusid mudan shaqaalaha marka koowaad la soo gudbiyey face-ka koowaadna loo soo gudbiyey tiradoodu inay ahayd 24 shaqaalaha agaasimiyaashii soo gudbiyey mararka qaarkood bay 3 qof keenayeen oo ay lahaayeen 3 qof oo kala saari kari waayay anigu wax walba waa iskaga mid macnaheedu markaas 19 waxaan u soo saarnay si aan tiradu inoogu badan wax laga yaabo dad isku mid oo dirqi ku kala saarnay inay jiraan waxa farxad noo ah inaan shaqaalaha laabaan marinaya aanay ku koobnayn shaqaalaha wasaaradda ee Hargeysa kaliya ay yihiin dhammaan gobollada oo dhan waa waajib qaran in qofka dadaalo la xuso waa maamuus iyo sharaf in shaqaale weynaha wasaaraddu iyagoo wada wanaagsan haddana kuwa ka mid ah la tilmaamo waxaa ammaanteeda leh oo wasiirkii agaasimaha guudna garweynta nugu yihiin inaanan sanadkii uun shaqaalaha iyaga xusine inaanu 3 biloodba hal mar shaqaalaha iyaga xusno runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta kuwii ugu mudnaa ee loo gartay inkastay dhammaan shaqaaluhu mudan yihiin haddana shaqaalihii waaxdu shaqaaluhu soo maxaa leedahay soo saartay kuwii ugu mudnaa ay noogu sheegeen waxaan leenahay aan ku faraxsanahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed wasiirka ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland Marwo Yurub Abiib gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyay shaqaalaha weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland wasiirkiina wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka inuu yahay nin aad u dadaal badan aadna idin ku orday weliba shaqaalihiisa meel walba kala hadla 4 iyo 6 saacadood idinka maqaya waxba idinku maqaya xukuumadda waxay u tahay haybad iyo sharaf in la ogaado dadkeeda shaqaalihii waxay qabaan inay shaqaaluhu xuquuq ay helaan hadduu walaalka la abaal mariyo uu xelo adna waxaad ogaatay inaad xilaysid ku xigeyso maalin baa iman doonta qofka shaqaalaha dawladda ah uu ka qiimo badan yahay qofka u shaqeeya private sector-ka taas ku abshara markaad caafimaad hesho markaad dhulaad degtaad hesho marka caruurtaadi iyo ubadkaaga la keergareeyo dhammaanteenna waxaasi mar qurmooda imanayaana way istaba socdaan ku talagala waxaana inoo imanayaan markaad idinku xilkiina gudataan qofka la abaal mariyey waa inaga midun qofka kale aan la abaal marin ee shaqaalihiina wax weeyaan waajibaadkiisa inuu gutu xoojiyo waayo waxa sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo maamuus bay noogu filan qofku inuu waajibaadkiisa gutu Cabdullaahi Abakar Cismaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay shaqaalaha weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland isagoona si gaar ah u amaanay shaqaalihii loo xushay inay ugu firfircoonaayeen sanadkii tagay 2019 Edgar Guresiti ma jirto guushana waan wada leenahay sababtoo magac baynu wadaagnaa hal magac oo ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka marka dhammaanteen weyn wada guuleysanay inaga maanta abaalgudkeenu noqon maayo un shahaado 19ka shaqaalaha waxaa lagu abaalgudi doonaa shahaado iyo qof kastaba lacag baa la siin doonaa insha Allah dollar ka dhigo runtii waxaan mar labaad jecelahay inaan halkan anigu mahadnaqo shaqaalaha sababtoo ah sharafta aynu leenahay waa mid aad idinku noo sameyseen anaguna insha Allah waxaan jecelahay inaan abaalkiina wixii taalkayga aan u dadaalo
ugu dambeyntiina waxa shahaadooyin lagu doonsiiyay qaar ka mid ah shaqaalaha ugu firfircoonaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland sanadkii tagay 2019 xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.